xafiis ku leedahay magaalada Amsterdam ee guddu bay leedahay ee shaqaalana waa leedahay hadda xafiis waxa ku leenahay magaalada Garoowe ee iyadoo international ah dhismahaana waxaan u dhisnay markii aan aragnay dhalinyarada oo ah 175 dadka ee heer Puntland ee haddana rool badan aan lahayn oo mararka qaarkood markii ay howlal ay ku shiraan loo baahdo lacag badan oo ay dhawoodin lagu la weydiiyo iyo mararka qaarkood waxa arkaysaa qof dhalinyara oo jaamacad ka baxay oo markuu jaamacadda ka baxay ay ku noqoto inuu mugdi galo marka halka waxaan ugu talagalay tababarka dhalinyarada kor waa library waxa lagu akhrisan doono waxa ku jira xafiisyo waxa ku jiri doona meelashaha lagu cabbo waxaan isku dayaynaa inaan sanooyinka soo socota aanu dhalinyarada ka mid a ama dhalinyarada ee reer Puntland inaan aba waxbarasho u dirno ama ka qayb gelino shirarka dhalinyarada ee adduunka socda ay balu arkaan dhalinyarada adduunyada kala jooga oo iyaga leegleeg fakarkooda iyo higsigooda aad baanu ku mahadcelinayaa waxaan mar labaad iyagana u mahadinayaa sida ay noo soo dhoweeyeen maamulka Puntland iyo shicibkaba waana ka mahadcelinaynaa hay-addan hadafka loo asaasay wuxuu ahaa dhibka maanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Puntland haysta balse looga saaraa waa ognahay oo maanta mashaakilka inuu ku weyn oo ina haysta Puntland haddaan nahay ama Soomaaliya oo dhan waa kumayaal dhalinyaro ah ama tacliin ha soo barteen ama ay tacliin baran oo shaqada kumayaal dhalinyaro ah oo shaqada shaqalaantu maxay abuurday marka shaqalaantu waxay abuurday tahriib waxay abuurday burcad badeed waxay abuurday amnigii oo xumaada haddii aan dhalinyaradaas shaqo loo helin oo wax la barin oo lagu dadaal oo wacyigooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda la dhisin ummadani waxay ku dambayn doontaa burbur iyo halaag bay ku dambayn doontaa runtii hay'addani waxay ku dadaali doontaa inay ku mintido dhalinyaradaas maskaxdooda sidii loo bedeli lahaa oo mustaqbal fiican ay mustaqbalka u dhisan lahaayeen waddankooda iyo noloshoodaba ay gaarsiin lahaayeen heer horukac weyn adduunka waxa dhisa waa dhalinyarada maantana teknolojiyadu meesha ay marayso ama dadku maskaxda ay ku fakarayaan waa ognahay adduunka waa inay ka tagay marka aan ku mitinno dhalinyaradeennu inay maskax hagaagsan iyo mustaqbal ay dhistaan dhismaha kan quruxda badan oo la dhisay oo hantida badani ku baxday iyo maskaxda badan iyo maalka badan iyo juhdiga badan lagu bixiyey wuxuu inoo sheegay Cabdisalaan in loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka reer Puntland siiba dhalinyarada iyadoo laga rabo maktab ama library waxa la yiraahdo dadku ay aqoontooda ku kordhiyaan waxaan isleeyahay baahi badan baa loo qabay arinta aad iyo aad baa loogu baahnaa maskaxda in la kobciyo iyo waxbarashada aad bay muhiim u tahay haddana waxaaba laynoo sheegay xiriiro badan oo aan waddanka ka jiri jireen inay jiri doonaano la soo kordhin doono iyo adeegyo badan oo la xiriira waxbarashada iyo kordhinta aqoonta waxaan u malaynayaa ilaahay wuxuu yiri subxaanahu wa tacaala qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna ma siman yihiin dadka kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn miyay siman yihiin maya aman qul hal yastawi al-a'ma wal-basir miyay siman yihiin qofka indhaha loo wax kala arkaya iyo qofka ma garanaysa aan waxba arkayn oo indhaha la miyay siman yihiin ama maalinta iyo habeenku miyay siman yihiin intaba waxaa lagu mithaalinayaa dadka aqoonta leh iyo qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn inayan sinnayn isku mustawana ahayn
laybrariga ama maktabkaanina wuxa iyo adeegyada la xiriira waxay ku jahaysan yihiin aqoonta dhalinyarada in la soo kiciyo maskaxdooda in la kobciyo inay hadhowdi dad isku filan noqdaan runtii waxyaabaha aad u taabanaya waddanka oo ka dhimanaabay ka mid tahay sentarada muxuu ahaa dhalinyarada sidoo kaleeto waxa aan ku boorin lahaa iyaga maadaamay qurbo ka yimaadeen inay baku daalaan maratay meel caruurta ku cayaarto magaalada loo sameeyo caruurtii dhagaxtuur iyo muxuu ahaa midbiil isku la qaatabay ki iyo bilaa lagu soo taagay waxaas waxa weeye xataa odayaasha dadkeena waaweyn dhalinyaradii mayna soo cayaarin halkaas dad waaweyn hadda maratay isdhagaxilaya ruuxooda waxaan oranaa marka inaynu dhisano bar center lagu madadaasho oo lagu cayaaro oo wiifowyadii lahoo muxuu ahaa jardiirooyinkii lahoo muxuu ahaa yani casriga maaha yani wax iska qadiima lakiin wax sida adduunka laga helo bal inaa ku daala in sameeyo keligooda maaha ee dhammaanteena ku daalo oo yani dhulka entertainmentiga aan lagu madadaasho aad bay muhiim ugu yihiin maskax ahaan iyo koritaan ahaan iyo madaxnimo ahaan intaba dhallinyarada waxaa la rabaa reer garow ahaan inaad reer karkaad reer boosaaso reer gaalkacayo xaruntan ku casuntaan dooda laga furo aad xaruntan markaad hesheen nasiib baa leedihin aad ba uga nasiib badantihin magaalooyin kale idinkaa laydin soo horomarin kaalo waxaan rabaa marka inaan dib ugu laabto ase qurba joog ahaan dad badan ayaa suuqa waxay ka yidhaahdaan maxaa qurba joog soo kordhis maxay tartay maxay noo keentay kaalo ragga asaasay oo mashaariicdan iyo kuwa la mida keenay waa qurba joog marka qurba joogta wax ma qabatay mise ma qaban good waxa weeye waxaasoo lacaga qurba joog baa soo urursay waxaasoo mashaariica qurba joog baa badanaa keentay dadka gudahana way la shaqaynayeen way la wadeen waxa marka aynu haddaba u baahan nahay ya in la soo dhoweeyo oo aa ka faa'iidaysataan santarakan anigu asaagaasima guud ahaan waxaan idin ballan qaadayaa dhallinyaro xaruntan maalin kasta qof qurba jooga oo aqoonyahana oo cilmiyo kala duwan maalin walba inaan dad idin children and cleaning, cooking. I totally disagree because I'm born and raised in San Diego. I go to school. I'm taught that my goal is college. My goal is education. The problem that I see
is that even if a girl is motivated to go to school, she stops at maybe high school, and then she's encouraged by family and friends to go and find a husband. And not only that, but they're not encouraged to do it. I met a fellow who asked me what I was planning to do and where I was studying. When he knew I was from America, he was like, oh, okay, so you're done? You're done with school? When I said that I wanted to become a lawyer, he totally shot that down. And he's like, no, don't do that. And personally, I thought that was funny because I can't see a person telling me to stay away from my dream. And I think that the solution to this, all these problems that I've seen, proper clubs, programs, encouragement. A simple, you can do it, can change a person's mentality on it. Females should be allowed to go to school. Their parents should not shoot them down for their dreams. I do not think finding a man is the best thing because, let's be honest, you cannot have a man by your side all the time. And if that support system is gone, what do you have to support yourself? It's your education. So I believe that education is the basis to life. dhibaatada dhalinyaradeena haysata oo ah tahriibta iyo ee ku hanqaltaaga ee dalalka shisheeyo oo inaan inagu lahayn ee sida kuwa wax bartay oo jaamacadaha ka baxay oo qiil ka dhigtay baasaboor hadaan haysan aniga shaqo layga siin maayo Puntland waxaan aad uga mahadcelinayaa ee kaalinadaran isku hawshay sheegteen intii aan dhihi lahaa oo tiri tababaro iyo muxuu ahayta inaan soo tusno dalalka kale ee wax qabsaday dhalinta waan ku wajahanahay aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay waxay u baahan tahay dhalintu in la jiheeyo masiibo qaran baa dhacday kamana hadlaan qaranku sababtoo ah anagu hooyooyin baan nahay dhibaatadana haysataa waxay tahay ilmihii oo dhaqaaqaya oo muxuu ahayta sidii ariga dubaaxa ahaa loo kaxaysanayo haddeerna aad u jeedeen yabanta in lagu daadinayo badda dhexdeeda dadkiin ay ku baaba'ayaan Liibiya oo maxayta lagu laynayo ee muxuu ahayta lala baxayo xubnahooda muhiimka ah oo laga ganacsanayo waxaan leeyahay masiibada qaranku inuu istaagto Soomaaliya oo hadda rabta inay cagaha ku istaagto ee madaxweynaha dhammaan dowlad goboleedyada waxaan ogeysiinayaa in masiibada qaranka loo istaago kala Netherlands waxaa la aasaasay sida taariikh hadda lagu sheegay ama hore u haynay 1995 waa 22 jirsatay Soomaaliduna waxay tiraahdaa sadar muuqda waa su'aal madoone wax badan bay gobolka Nugaal ka qabatay oo cad waxa ma aragnay magaalooyin dhan oo ay guriyo sar ka dhigtay oo awl xataa geedaha la jiri jiray oo hadda ay sar ka dhigtay soo sawada garan mayna reer mudan buuta waa fadhiyaan ee baar weyn iyo oo waxa qabti kaalada Helaan bay kaalada Helaan waa tiirarka ay ku taagan tahay horumarka bulshada gobolka Nugaal oo runtii markii qof walba oo reer Nugaaleed uu maqlo kala Netherlands oo ka filo wax fiican oo ay qaban jirtay haddii iska mala iimaano tiim bay ku timi waxa la yiri maama Soomaaliyeed baa waxay ahayd ragu waa nikutis waa nikutos nikutirsan Cabdisalaam shaqadaas isaga gudoomiyo waxa laakiin rag buu ku tirsan yahay hadda sida Cabdiraxmaan oo kale oo annaga waxa weeye Cabdiraxmaan Faarax oo dibadda habeen telefoonaga ma dhigin meel oo xaaladu marayso shaqadu meeshii marayso iyo wax badan oo fakar ah waxa ka mahadcelinayaa iyo engineer Laalac iyo tiimkiisa iyo intaa magacooda dhaafay waxaan ku boorinayaa kala Netherlands iyo tiimkeedu inaad horay socotaan annaguna hadaan nahay gobolka Nugaal waxaan ballan qaadeynaa inaannu wax ka soo dhiirigelinaa inaannu dhexda u xirno idin la qabano intaas safar waxaa loo soo galay muhiimadda iyo jacaylka loo qabo kala Netherlands hadaysan hadee kasban oo ummada wax u qabana saas looma jeclaadeen waxa weeye waaridku waxa la yiri ilmihiisa ma kala jeclaakiyaa si kala jeclaysiya taasaan ka oranaya waxaan ku mahadcelinayaa gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika barnaamijka halka ku soo jeediyay waa nu wadnay
oo ahaa waa in dhalinyaradu ay hesho meel ay ku ciyaarto oo wiifooyada iyo ay ku jimicsato oo ay ku ciyaarto haddaysan wax fiican oo ku ciyaaran aysan helin iyo beero qurux badan tooraya ku ciyaaraya markaas ay waa isku leenayaan kadibna booliskii annaga qurdum isku oranayna arrintaa waa soo dhaweynayna gobol ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu raadinno meeshaasu noqon lahayd garwa dhulku waa qaali laakiin maamulka degmada iyo heer gobol waxaanu iska kaasheenaa inaanu meeshaas aanu samayno oo keenno meesha dhulkii keenno runtii mar walba meel bay soo maraysay waa farxad gaar ah maanta xarun center ah oo library ah oo maaragtay waxaa laga yaabaa meelaha in aad marka ganacsi cusub iyo la furo dee waxbaa soo kordha soo maa marka ka warrama meel horumarin un loogu talagalay oo aydiyadeedu iyo fikradeedu ay tahay in dhallinyaradu ay yimaadaan in wax lagu akhristo in maaragtay dhallinyaradeedi tahriibta iyo waxaa looga mashquuliyo in wax lagu barto wax lagu akhristo in la isugu yimaado in lagu sheekaysto meel noocaasa hadda waxaa lataa meel ganacsi maaha meel commercial maaha waa meel dowladeed weeye waa shaqadii dowladdu lahayd marka runtii farxad bay noo tahay meel noocaasoo runtii laga rabay dee shaqadii dowladda la rabay inay qabato bini'aadamku waxay xayawaanka kale kaga duwan yihiin waxa weeye waa aqoonta weeye garashada alla siiyey weeye marka garashadii alla siiyey xayawaanka kaga duwanaayeen ayay waxay ku fakareen inay xaruntan quruxda badan oo dhallinyarada iyo isugu jirta libraryga inay sameeyaan waan uga mahadcelinaynaa waxaan rabaa marka inaan ku xuso halkan goobtan iyada ah oo libraryga iyo xarunta dhallinyarada ah in looga faa'iidaysto meel laga helo waxyaabaha taariikhiga ee Puntland leedahay ama Soomaaliya tusaale ahaan goobaha taariikhiga ee Puntland leedahay waxaa ka mid ah degmada Ayn Bayla Xaafoon Hurdiye Baargaal deegaanka la yiraahdo Casayr iyo Talaax deegaanada marka taariikhda aad ku sii weyn loo helbaxnimada Soomaaliya ka aasaasantay waxaa ka mid ah degmada Caloolo weeyaan waxaa laga helayaa guryo dabaqyaayo 200 sano ka hor 1700 ama 1600 la dhisay baa laga helayaa waxay lahaayeen maamul soo jireen ah baa deegaanada ka jira waxa weeye deegaanada Gardafuul la yiraahdo haddii isku yiraahdo weeye deegaanada taariikhiga waxaa ka mid ah degmada Laasqoray iyo inta iyo xeebta hoos timaada degmada Boosaaso iyo xeebta hoos timaada degmada Qandala iyo xeebta hoos timaada goobahaas taariikhiga dhuudo goobaha taariikhiga ah inaad tagtaan oo taariikhdoodii dib u baartaan oo aad ka dhigtaan meeshan meel laga helo oo loo soo tago in dhallinyaradu rag iyo dumarba ay dadaalaan oo halkan la isugu yimaado oo wax lagu akhrisado oo wax lagu daraaseeyo oo afkaarta la isku dhaafsado oo ay noqoto naadi rasmi ah oo dhallinyaro nabiguna wuxuu yiri salaatullaahi wasalaamu calayhi dalaba alcilma fariida calaa kulli muslimin walmuslima cilmiga oo la dalbaahi wuxuu waajib ku yahay qof kasta oo rag ah iyo qof kasta oo dumar ah buu cilmigu wuxuu ku yahay waajib marka in la socdo oo deegaanadii la tago oo dhallinyarada kale ay soo barato inta garow la tago baar gaal la tago ama garow laga tago toofiiq la tago ama garow laga tago oo la tago Laasqoray la tago waxa weeyaan wax badan oo taariikh ah wax badan oo xanaan ama laga helayaa